aad u soo baxay bare saabka xiray wax bare saabka naga dhexeyo shakhsiye iyo waxaan anagu aan duray wax gardaraan ula tagay wax isagu wiilay midna ma jirin wax bare saabka naga dhexeyna ma jirin waalidnimo ahayn xarigaana waxaa dacwadiisa lahaa dhallinyaradaas tolkee jibiyoonis taasina waan dhammaynay siyaasi yacquub ciise muuse oo maanta qaybo ka mida warfidiyaanada kula hadlayay magaalada boorame caasimada gobolka awdal ayaa raalligelin ka bixiyey shir jaraa'id oo dhowaan ugu jawaabay qaar ka mida dhallinyarada magaalada boorame waxana uu sheegay inay dhallinyaradaasi dhibsadeen ereyo ku jiray shirkaasi jaraa'id taasi ayaana uu sheegay inay sabab u noqotay raalligelintani sidoo kale yacquub ciise muuse ayaa beeniyey inuu xidhay bare saabka gobolka awdal waxana uu tilmaamay in xarigiisa uu yimid kadib markii ay dacwad ka soo gudbiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunyaa waddiin. Anigoo magacaygu yahay Yacquub Ciise Muuse, kuna xidhnaa saldhigga dhexe degmada Boorama 7 cisho u dambeysay. Waxaan u xidhnaa dhallinyaro tolkii ay soo dacweyso dacweyga ahayd oo tiri dhiban ninkaa ka nahay. Ana garbixiyo sharciga ila tagay baa soo xidhay. Raggaasan 7 cisho xidhin u dambeysaan u xidhnaa. Erey kamida fiidiyoogii aan duubeen kaga hadlay midnimada tolka. Erey kamida yaabay dhibsadeen oo ereyga waanu dhibsanay. Wada hadal kadibna waxaan isla go'aansanay inaan anu raaligelin bixiyo. Xarigeygu intaas uu ujeedadiisu ahayd. Waxyaabo badan oo la sheegsheegaya kala jira waxa waxba kama jiraan. Waxaa aad u soo baxay bare saabka xidhay. wax bare saabka naga dhexeyo shakhsiye iyo waxaan anagu aan duray wax gardaraan ula tagay wax isagu wiilay midna ma jirin wax bare saabka naga dhexeyna ma jirin waalidnimo ahayn xarigaana waxaa dacwadiisa lahaa dhallinyaradaas tolkee jibiyoonis taasina waan dhammaynay waad mahadsantihiin wacabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada boorama